guddiga abaaraha Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Soomaaliland. Korneel Saciid Cawil Caare ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda sare iyo qorshayaashiisa siyaasadeed ee Soomaaliland. Guddoomiyaha xisbiga Cawcud ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Itoobiya damac kaga jiro magaalada Sayla iyo safarka uu madaxweynuhu ku tagayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxda dalalka midowga Afrika uga mahadceliyay go'aanka ah in shirka midowga Afrika lagu qabto magaalada Addis Ababa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadeeda warka ugu doorkaroon. Imikii haatana aynu wada diyaar garowno qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.